السلام عليكم soo dhawaada asxaabta kurin channelka kaysom kuna soo dhawaada muuqaalkana maanta waxa ku saabsan qaaradda Afrika iyo qaaradda la diriska balse inta ayna bilaa muuqaalkan fadlan haddaad ku subscribe like iyo share bedka Afrika 30.37 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran bedka Shiinaha 9.6 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran bedka Mareykanka 9.8 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran bedka Yurub 10.8 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran Afrika waxay ka weyn tahay dhammaan Yurub, Shiinaha iyo Mareykanka marka la isku daro laakiin inta badan khariidada adduunka Afrika waxay u taagan tahay cabir yar tan waxa loo sameeyaa si ulaka si loo abuuro saameynta muuqaalka Afrika yar si ay u maamulaan Afrikaanka oo ay u dhaqmaan maskaxdooda ay u khiyaameeyaan meel kasta oo ay joogaan Afrika waxay leedahay boqolkiiba 60 dhul ku wanaagsan beeraha Afrika waxay leedahay boqolkiiba 90 keydka alaabta eerinka Afrika waxay leedahay boqolkiiba 40 keydka dahabka adduunka Afrika waxay leedahay boqolkiiba 33 keydka diamondka Afrika waxay leedahay boqolkiiba 80 keydka adduunka ee coltan birta laga soo saaro telefoonada iyo elektarooniga gaar ahaan Dimuqraadiga Congo Afrika waxay leedahay boqolkiiba 60 keedka adduunka ee cobalt birta laga sameeyo bateriga baabuurta Afrika waxay qani ku tahay saliidda iyo gaaska dabiiciga ah Afrika Namibia waxay leedahay heebaha kalluumaysiga oo qanisan adduunka Afrika waxay qani ku tahay manganese birta iyo alwaaxa hawada Afrika 3 jeer waa meeraha Shiinaha 3 jeerna banaanka Yurub 3 jeerna waa banaanka Mareykanka bedka Afrika waa 30 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran 30 milyan 875 415 kiiloomitir oo laba jibaaran dadka ku nool Afrika waa 1.3 bilyanis shacabka Shiinaha waa 1.4 bilyanis oo bedkiisu ka badan yahay 9.6 milyanis oo kiiloomitir oo laba jibaaran taas oo macnaheedu yahay Afrika lama degana dhul beereedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay awoodaa inay qoodiso Afrika oo dhan dhammaan dhul beereedka Afrika waa xarig lagu qoodiyo adduunka oo dhan Dimuqraadiga Congo waxay leedahay webiyo muhiim ah oo iftiimin kara Afrika dibka jira ayaa ah in reer galbeedka shirkadahooda iyo qaar ka mid ah shaqaystayaalka Afrikaanka ah ay arqaladeeyaan hasiloonida Afrika dhowr iyo 10 sano Afrika waa qaarad dhaqan ahaan kala duwan danka qofka ciyaarka muusikada qaab dhismeedka iyo farshaxanka Afrika waxay hoy u tahay 30,000 oo daawooyin ah iyo dhir daawo ah oo ay galbeedku shaybaarkooda ku bedeleen dhalinyarada adduunka ee Afrika waxa la filayaa inay gaaraan 2.5 bilyan marka la gaaro 2050ka Afrika waxay u taagan tahay mustaqbalka aadanaha